iskuuladey qateen oo waxbaada keelay oo kuutada saaran iskuulkeena sharafka badan sanaa kuna yaalo iskuulka la baratame ardayda mahadsanto oo heegan beeyiin sultaan cabdisalaam iskuulkeena haybadale sultaan cabdisalaam iskuulkeena magaca dheer waxa galabnimadii shalay ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee suldaan cabdisalaan ee degmada taariikhiga ee hadaaftima xaflad si weyn loo soo agaasimay ay soo qabanqaabiyeen fasalka 8aad ee dugsiga cabdisalaan xafladan ayaa waxa ujeedada ay u qabsadeen ahayd ardaydu inay ka helaan macallimiintooda iyo waalidkooda duco iyo dhiirigelin maadaama uu ku soo foolayay imtixaanka guud ee fasalada 8aad xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka mudane cabdixakiin axmed maxamed wahaabi cuqaal haween aqoon-yahan iyo waxgarad aad u tiro badan xafladan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay oo furay barasaabka gobolka cabdixakiin wahaabi ugu hambalyeynaya diidiyadkan ay sameeyeen way uqaadooydiiyey lahayn oo subxaanallah waa qof dhintay kala duwanaa marka aad iyo aad baan u hambalyeynaya ehelka waxaan ugu ducaynayaa insha allah dowliyaha karim ardayda ugu sarreeya inay noqdaan gurubaha noqdaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya insha allah waan ugu ducaynaya marka taa waxaan aad iyo aad leeyahay war la isku daydo isku dayashadu waa muhiim waayo dadka hadday isku dayan waayaan weli waxa wanaagsan iskaga dayan waayaan waxa weeye waa dad dhintay kala duwana marka aad iyo aad baan waalidiintana waan hambalyeynayaa sida ay uga soo qaybgalaan xafladda dhalinyaradana waxaan leeyahay hambalya mar saddexaad iyo mar labaadba aad iyo aad baan idin hambalyeynaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhanka waalidiinta iyo macallimiinta ayaa iyaguna kelmado dhiirigelin iyo duco ardayda halkaa uga soo jeediyey dugsiyadka dhalinyarada qala jabinaysa fasalka 8aad ka gudbaysa fasalka 4aad ee kooban waxaan leeyahay idinkuna waa idiin ducaynaynaa waa idiin hambalyeynaa in ilaahay imtixaanka idiin fudeeyo inaad noqotaa kuwii guul ka soo hooya natiijo fiican ama kaalinta koowaad ka keena dugsiyada sanadka la geli doona imtixaanka kaana aad ku keentaan dadaal dheeriya الله برينا أبينا في كيكا مسكينا كتبت كسر جدسنا كسر جدسنا وعلى إله يمرنا يمر سجعابا عمر يسود وهذا أقصد وهذا كسر جدسنا مجانين مكين عليه sidoo kale ardayda fasalka 8aad ayaa iyaguna halkaa ka soo bandhigay aqoontooda iyo kelmado sugaan ah oo ka turjumaya faa'iidada waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay English is the best and the most brilliant reading that can be upon you. After English, now I want to visit here. Topic about reading. Where we are students, it's compulsory for you are reading our lesson. Because reading has the confidence and the passage and the right to navigate the process of reading if you read a lot of your mind. تعلم أهمية التعليم. إن الحياة مزيد من العمل والكد والتعب والانتفاع فلا مكان فيها للخاملين والكسالى الذين لا يبذلون من الجهد إلا القليل. ayaa waxa soo qaban qaabiyay gudoomiyaha fasalka 8aad Cumar Muuse Jaamac Cumar Caandoole iyo ku-xigeenkiisa Aamina Axmed Maxamuud waalidiintooda xafladan ayaa noqonaysa xafladii abad ugu horeysay ay qabsadaan fasalka 8aad ee dugsigaasi tan iyo intii uu furnaa Said Cabdilaahi Somali Public Radio magaalada taariikhiga ee Hadaftimo